وصدق هذا توضيال وضياش دقن كأبي لها جذا بيرسي إيا عيسى إيه دجال بذا جبل سلل إيا أوضل أيا كدة واقعي إن أيسن كسي مد أهان دونين مامل كسومالي لان إسلام مركانا أي كبيرين دولة فدرال كأي سوماليا وصي هذا الكأود جانه وحي شاقين إن أي سومالي لان كقوستين أو أي كبحين مركو مصبيحي أو إيبيي بدي إيا برغي oo dhulka anaga uu Itoobiya damcay inuu ka iibsado lixdi bilood ee ugu dambeeyayna maamul ayaa dhiseynay wada hadal baan noo socday dawladda federaalka Soomaaliya haddana uu noo soo gabagabay oo waxa dhiman oo kaliya walqalka maamulkaasi in la qaybsado xubnaha iyo awoodaha la qaybsado ayayna dhahayn qaar ka mid ah hadallada odayaasha ayaana u dhignaa sida tan qaawan oo ceebaysan oo halkaa taagan oo hadana yiri dadkaygii baan wax u tarayaa oo iyagina ay ku raali yihiin taas baa annaga yaab nolo noqotay horta Soomaaliland wixii loo oranayay annagu maalinta uu badi iyo barinkii iyo musabbixii baan ka baxnay waan kala guraynaa 32 yar baadna haysatay 32 yar baadna haysatay waa gubadisiin raayagii dadkaygii baad gubadisiin ragayagii baad gubadisiin haddaad xishoon weydeen kiina madaxa iyo kiina odayga ah waan iska kiin dhabaynaa diyaar baan nahay maanta haddaan labada beelood nahay diyaar baan tahayna waxaan leeyahay in bixi dhimashaad keentay dhimasho ku talagalay Soomaaliland dhulka ay ka mid maaha dhulka ay waa dhul Soomaaliya hawsha way dhamaatay dhulka labada beelood degan yihiin dhamaantood Soomaaliya weeyaan ninkii dhagala uu dhagaha fur hamoodin waxa ay inay riyo tahay waxa way dhamaatay waddankana dad baa ka masuula state-ka ay uu dhamaaday waxa quray haray bismihi dawladda oo si degdeg ah aan gudaha u soo gaasho iman doono oo la dhisi doono un baa haray runahantii horta waa guul weyn oo ummada Soomaaliyeed u soo hoyatay guul iyo gobanimo soo qora Soomaali diid waa nabadiid haddu qofku Soomaali diid uu noqdo oo uu yiraahdo qofka halka ka imaaday ima iman karo koonfurta qofka ka imaaday ima iman karo calanka Soomaaliyeed ma arki karo walaaladaydu waa xabashi walaaladaydu waa oromo walaaladaydu waa yuhuud walaaladaydu waa qof walba oo Soomaaliga naceb hadduu qofku yiraahdo waa nabad diid iyaga iyo khawaarijta waa same weeye marka go'aanka odayaashu ay maanta ku dhawaaqeen waa go'aan run ahaantii guul iyo gobanimo u horseedaya bulshada Soomaaliyeed gobta deegaanada degtana waan filayay in go'aankan iyo weliba mid ka sii adagna uu ka soo baxi doono oo aysan u dulqaadan doonin waxay horay ugu dulqaadan waayeen daraawish oo ay ka kaceen waddankoodii iyo dowladoodii iyo Soomaali waxa weeye Soomaalidooda ay wax la qaybsan doonaan ay ku soo biiri doonaan midaan sugeyna weeye guul iyo gobanimo hala soo qoro odayaasha labada beelood ee Godobirsi iyo Ciise ayaa shir yeeshay go'aan bayna ku dhawaaqeen go'aankay soo saareenna qaybahaas iyo qaybo badan oo kale ayay ahayd intaas umbaan ka soo qaadanay aad dhageysateen waxayna si wada jira u shaaciyeen inaysan Soomaaliland ka mid ahayn labadooda gobol ee iyaga ay degaan ee Salal iyo Awdal labadaasi gobolna aysan Soomaaliland ka tirsanayn wixii hadda ka dambeeyana dagaal ay la galayaan cid walba oo ku soo xadgudubta deegaanadooda lixdi bilood ee ugu dambeysayna ay wada tashi iyo wada hadal dawladda federaalka kula jireen wada hadalkiina uu soo gabagaboobay haddana waxa dhiman oo kaliya uu yahay hirgelinta iyo ku dhawaaqidda maamulkaasi iyo weliba dhisidda maamul loo dhan yahay oo labadaasi beelood ee horay aan ku soo xusnay ee labadaasi gobol degta ay u wada dhan yihiin in la dhiso oo waxa weeye la ducayso kaliya un ay dhiman tahay waxay kale odayaashan sheegeen lix bilood ka horba inay ka baxeen Soomaaliland oo waxa musabbix uu ku tashanayo iyagoo hawlaba ay u socotay oo lixda bilood goormay hawshan soo bilaabatay waxay soo bilaabatay bay dhaheen markuu musabbixii badaanada iyo baridaanadii uu waxa weeye Itoobiya ka iibsaday oon aragnay meeshuu ku socdo in badda uu iibsanayo oo bariga iibsanayo oo annaga inuu na iibsada uu doonahayo ayaan dhinac u baxnay annagu wada hadal baa dowladda federaalka la galay haddana waa noo soo gabagaboobay bay dhaheen odayaasha dhaqanka go'aankaas bay ku dhawaaqeen waxay sheegeen
oo ay fareen shacabka labadaasi gobol dal iyo dibadba meel ay joogan ba ama labada beelood ka soo jeeda inay diyaar garoobaan oo ay u diyaar garoobaan halgan oo ay u diyaar garoobaan la dagaalam lala dagaalamaya kooxda nabadiidka Soomaali diidka lala dagaalamayo oo ay u diyaar garoobaan dib u dhis oo ay u diyaar garoobaan difaaca dhulkooda ayay fareen hadaba inagana halkan baan ka fareynaa odayaashii dhaqanka mar haday halka taagan yihiin aan ogsoonahay waxa ku dhacay labada beelood ee ka hadlayno ee lagu sameeyay dulmiga loo geystay dhibaatadii loo geystay dilkii iyo xarigii iyo afduubkii loo geystay een waxa weeye gacan bidixayntii iyo xaqoodii oo waxa weeye banaanka lagu cunay ilhaaneyntii iyo ceebayntii dhulkooda Itoobiya laga waxa weeye laga iibsaday inagoo wixii loo geystay oo dhan ogsoon inagoo uwaaskii godobiirsi oo dhan uwaas cadirshidaad ogsoon tihiin inuu dhowr sano dibad joogka yahay isagoo weliba dalkiisa soo gelaya inta xabad nool nool oo rabay in la dilo lala dhacay ay dhowr qof halkaasi ku geeriyoodeen aada ogsoonaydeen da bulshada nooca loola dhaqmay oo waxa weeye xumaanta intaa la eg loo geystay inagoo ogsoon meel la sii joogay iyo sabab loo aamusay anigu garan mahayo ma garanayo beelahan halkaasi degeen ka hadlayna ee ciise iyo godobiirsi waa beelo gob ah waa beelo halgankii soomaaliya ku astaysan waa beelo la ogsoon yahay waxay u soo qabteen een waxa weeye gumaysiinta la dagaalankii iyo soomaali waxay u soo qabteen la ogsoon yahay waa beelo dagaalka iyo waxa weeye meeshay ee kaga jiraan iyo taariikhda soomaaliyeed la ogsoon yahay weeye waa beelo akhyaara oo dadka kala saarsaaray ninkii yaqaanaa yaqaanee dhulkaas ay degaan ninkii maraybaa garanaye waa beelo aysan soomaalidu waxa weeye mid un ay u tahay oo qabyaaladiyo qurun aqaanin laakiin maanta inay dhahaan annagu maamulka iyo wixii la waan ka baxnay ay dhahaan waa lagu khasbay waa la dhibaateeyey waa la xumeeyey waa la khasbay iyadoo weliba marka horeba dee ay dowladoodii iyo dadkoodii ku soo biiritaankeeda aysan cillad ahayn haddana wixii la wada dhistay hal mar baa lagu soo noqon karay oo soomaaliya waa la sugayey oo intaaba soddon iyo dhowr sanaba raalli bay ku soo hayeen way iska aamusanayeen laakiin maanta waxa kiciyey waa wax loo geystay way dul qaadan waayeen hadday mar marka halkaa marayso odayaashii dhaqanka ee nabadda ka talin jirayna ay ku waayihiin oo lagu khasbay inay miidiyaha soo istaagaan oo ay dhahaan anagu dagaal baan inala gelaynaa ay dhahaan bulshada rayidka maxay dhowranaysaa maxaad dhowranaysaan maxaad sugaysaan war nin uwaaskiisii la xushmayn waay oo gabadhi yareed la xushmayn waay oo odaygii la xushmayn waay oo siyaasigii la xushmayn waay oo waxa weeye xildhibaankiisii la xushmayn waay oo cid isaga waxa weeye la xushmaynayo oo la dhegaysanayaba aan jirin anuu sababu u aamusoonaada garan mahayo sababu gobonnimo u ilaaliya garan mahayo sababu darisnimo u ilaaliya garan mahayo sababu waxa weeye ugu qanacsanaado maamul qabyaaladaysan cadiifadaysan oo hal qoys uu iska haysta sabab waxa weeye loo dhegaystay anigu garan mahayo gobta marka labadaasi gobol degta waxaan leeyahay ee ciise iyo godobiirsi waxaan leeyahay waxaan leeyahay gob baa tihiina gunta iska celiya gunta iska celiya ninka hadduu waxa weeye uu sharafkaada ilaalin waayo waxaad wada lahaydeen ilaalin waayo ammaanadiiyo ballantaad isku ogeydeen ilaalin waayo gabadhaada iyo caruurtaada ammaan gelin waayo uwaaskaada waxa weeye ixtiraami waayo siyaasigaada ixtiraami waayo mar walba waxa weeye shaati dowladeed uu kugu dowladeeyo oo wuxuu rabo uu kaa samaysto gob ma ahee waa gun gun gobtu waa midda wax waxa weeye wax fahamta weeye gobtu waa midda wax la hadha weeye gobtu midda wax la hadha weeye marka waxaad u fadhidaan garan mahayo fadhiga ha layskaga kaco ha layska celiyo gunta ha layska celiyo waxa weeye gumaysi qoys idinka inaga yar inaga dhul yar inuu ina gumaysto wax loo dul qaadan kara maaha waad ogsoon tihiin urur siyaasadeedkii idinka aada lahaydeen waa la diiday in la ansixiyo saddex xisbi oo isku qoysa oo saddex nin oo ilmo adeera ah ayaa raba inay waxa weeye soddon iyo dhowr sano ay ku celceshadaan oo doorashada ay iskaga celceshadaan bay rabaan ma waxaasa ilaahay nagu dhaariyo wax loo dulqaadan kara ma waxaasa wax la ogolaan kara ma waxaasa wax la yeeli kara ma waxaasa wax la dhegaysan kara oo loo fadhin kara wax loo fadhin kara maaha gobta labadaasi gobol degta marka waxaan leeyahay isimadaas go-aanka ka soo baxay adeeca isimadiina dhaqanka ka dambeeya aragtidooda iyo waxay idiin soo jeediyeen yeela go-aanada ay idiin soo saaraan qaata dhulkiina difaacda iska celiya wayaanada iyo inta la socota maanta bad la iibiyaa 2024 xaggee la joogaa
2024 ba badiin la inagu dul iibsaday arba lacag la siistay aba lagu dhisanaya wadooyin laami iyo waxa way guriyo dheer oo dabaqyo lagu dhisanaya idinkana wax iga soo gaaray ma jiro xildhibaanka hadlayna waxa la yiri shalay maada joogina shalay maxaa u joog weeydi oo shalay maxaa maxay ga galan shalay maba joogina maba dhalanin waa run maba joogina maanta jooga sooma maanta ka hadlayaa run dhulka sooma xildhibaanadii ni hadlay waxa la yiri shalay markan la dagaalamayna faqash minna joogin oo faqash in la dagaalamo maana ka midaysanayn ba faqash in la dagaalamo faqash dadkii dhulka lahama soo kugu dhisay ma soo Soomaali ma yahay soo dawlad Soomaaliyeed ma yahay in la dagaalamay maxaa looga dhigayaa wax weyn looga dhigayaa mid laba dagaalku waa lagu wada jiray ha lagu kala badnaado ha lagu kala aragtido wanaado dagaalku waa lagu wada jiray markii laga soo baxayna wax wada leeyahay baa la dhistay wixii la wada lahaa hadan la wada lahayn in la kala tagay maxaa diidaya mid laba hadan adigu shalay faqash la dagaalantay oo igu booteynayso igu hanjabayso faqash ayaan anigu la dagaalamay anaa waxan keensaday aad leedahay bas adigu deegaankaada ku haysaana deegaankaydan ku haysanaya ana deegaankaydan samaysanaya meeshaan rabaa ma raacaya anigu anaa xor waa seesanka la iskaga leeyahay shalay lama dagaalamay seena kula dagaalamay hadaan kula dagaalamay maxaad iga soo doontaa anigu marka aragtidan foolxun ee beesha dhexe ay haysato wax loo dulqaadan karaa maaha mid labaad hadda Soomaaliland la sheegay maba jiraba Soomaaliland salka dhulka loogu dhuftay saddex gobol way gooday oo SSC baydo halkaas ay ka baxday saddex gobol waxa weey laba gobol la idinka iskale meesha shooshan gobol ma aha laba gobol oo hadda hal gobol oo soo laba gobol laga dhigay oo midkan hadda la magacaabay iyo midkan waxa weey togdheer labadaasi gobol baa haray labadaasi gobol haday dawlad madax banaan u noqonayso haday waxa weey ka dhiganaya Ethiopia ku darsanayaan haday yuhuud jisnaayaan yuhuud keensanayaan iyaga u taala beesha dhexe waxa weey dhulkeena ilaashada difaaca dhulkeena ayaan leahay beeraha gobte waxa weey godabirsi iyo waxa weey isciise waxa leeyahay dhulkeena difaaca